مدحوينيه الدولة ديغان كصومالي قلبيد ايتوبيا ايا حلكي سكوا ايا دعوادا نوره اسكاد باتيجي وحنا اي دولة ايتوبيا نفي سياسة ديادو قصامي سيما موسكا حيوبين سيدا الى وريد يدو اي نوحا قيتيين وحنا اي تاني عدين وطاهي عيد كستو كسو هرشي ستا عالن كتوحيد كالي اي تشاموريا دا سومالي لانين اي سيدا اوكالكو دنبينيسو arintani ayaa waxa ka shaqeeyay ninka Soomaalida waddanka Itoobiya joogta ugu awooda badan oo lagu magacaabo Axmed Shide kaasi oo ay Soomaaliland leeyihiin gacaysar siyaasadeed oo deerisnimada ah iyo sidoo oo kale ilaaqaadka Soomaaliland iyo Itoobiya ka dhaxay ka qoto dheer daawadihi ay Soomaaliland iskaga daba geysay dawladda federaalka ah ayaa waqtiga kan mid dhalay warbixinteenna ayaynu ku soo koobi doonaa madaxweynihii maamulka Soomaali Galbeed meesha uu ku dambeeyay laba maqaal oo ay kulli faaqan yihiin cadeymaha ay Soomaaliland iskaga daba geysay dawladda dhexe ee Itoobiya taasi oo ay kaga dacwoonaysay maamulka Soomaali Galbeed oo qalalaasaha siyaasadeed ee magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa ku dhaxmilmay sidoo kale waxa jiray ciidamo la yuub booliska oo ay Soomaaliland soo qabatay kaasi oo ay ku wareejisay dawladda federaalka waxaan ay ahaayeen cadeymo dheeraada oo ay Soomaaliland ku adkeynaysay doodeeda ah inuu maamulka Soomaali Galbeed ka tirsan yahay qalalaasaha muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnaa Laascaanood iyadoo halkaasii lagu soo umaamaday markii ugu horeeyay shirki ugu horeeyay ka dhanka ahana lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta Soomaali Galbeed madaxweyne Mustafa Cakshar oo eedeymahaasi ka jawaabayaa ayaa sheegay in Soomaaliland ay doonayso nafis siyaasadeed kadib markii ay xukuumadu ka jawaabi kari weyday su'aalaha badan ee kaga imanaya dalka gudihiisa iyo dibadda madaxweyne Cakshar ayaa waxa uu adeegsaday erayo ka baxsan diblomaasiyadda siyaasadda iyo sida ay dawladuhu isugu jawaabeen kuwaasi oo uu Soomaaliland ku sheegay maamulka gooni u goosashada intaasii kadib dawladda dhexe ee Itoobiya ayaa si degdeg ah ugu yeedhay waxana ila wareediyadu ay nagu soo simayaan inuu ku xiran yahay xabsi guri iyadoo lagu soo oogay kiisas badan iyo sidoo kale wax istaba marin dheeraad ah oo ka sameeyay intii uu madaxda ka ahaa maamulka Soomaali Galbeed sidoo kale dad shacab ah oo isku diray oo Itoobiya gudaheeda ah iyo ku lug lahaanshaha magaalada Laascaanood xiisada ka taagan oo ay dhexdhexaad ka ahayd dawladda Itoobiya tan iyo intii uu xilka qabtay qaladaadka uu ka galay waddanka Itoobiya iyo sidoo kale wadamada deriska ah ayaa waxa ay noqonayaan kuwa rajadiisa inuu mar dambe isaga oo madaxweyne ah kusoo noqdo magaalada Jigjigal u laalaabaya Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa waxa ka dhaxaya cilaaqaad soo jireen ah kaasi oo dhinacyo badan oo ganacsigu qayb ka yahay iyo sidoo oo kale iskaashiga nabadgelyada u dhaxaya mana rabto dawladda dhexe ee federaalka ahi in wax soo gaadhaan amase uu qalalaase iyo sidoo oo kale tuun soo kala dhex galo waana sababta keentay dhaga jalaqsanaan inay kaga soo jawaabto dawladda Itoobiya dacwada iska daba tagay ee Soomaaliland wixii wararaha ka soo kordhana ah waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed